qisadeena maanta waa qiso dhab ah. Waxay ka dhacday magaalo qof walbo muslim yaqaano, Makka ayay ka dhacday sanadka markuu ahaa 240. Waxay ku dhacday oday 86 jir. Waxay aad u taabanaysaa dadka ka shaqeeya meesha xaraamta iyo xalaalka isku jira, ku dhahay kala shaqo kale ma haysti. Laakiin qof walba si fiican u dhageyso, ka faa'iidayso, waxaa ka faa'iidaysatidna walaalaha kale u soo qor, bakhiil ha noqonin. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى جوكتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة والبقية السقص قصدا وحا عنده سكو أركوري إمام الطبري رحمه الله تعالى. وحا يقول عدي أوضي سديتن إيه لحسن جرو وحو دقنا أوضي قاس مكة وحو لها سدح قبر حاس كيسا لجوكتا إيه سدوه ديسا أوضي فقيرها وحموسا هايسانين بشي رمضان صوق شي markii bisha ramadaan habeenka taraawixda markii la tukaday kadib banaanku aaday wax qashinku wax ka aruusay cunto yar u helay gurigiisu geeyay haaskiisa iyo gabdhihiisa iyo sodeediisa way ka badin waayeen oo iska soo baxay waa intaas wax banaanka helay wax uu ay biyo isaga saxuurtay salaad subax uu tukaday masaajidku iska fariist qoraxda markay soo baxday haaskiisu u yeeray wuxuu yiri qamiiska iga soo dhaq mar kara loo keenay gabadhiisa maray xirantaha loo keenay guriga joogta dharmaysan haysanay qamiiskii u soo dhaqday markii u soo celis kadib waxay tiri yaa abaa lubaaba adig haddaad dul qaadanaysid saddex gabar iyo hooyadeeyo duqa guriga joogto odayho fadhiga ka kaco magaalada gala shaqo soo raadso hayuu ku dhahay wuu soo baxday duhur markii wax yar ka dhineed camal laba saac markii ka dhineed camal uu soo baxay magaalada uu yimid qof walbo markuu arko odaygan 86 jirka ah qof shaqo siinaya mar muxuu qaban karaa ninka qoraxda aad u gubtay wuu daalay marka koonfurteeda ayuu guri derbi hoostiisa iska fariistay asoo fikiraya maxaan sameeyaa adduunka meel walba iga soo xir mashan gabar guriga joogto saddex gabar aan dhalay hooyadii hooy ayidood iyo hooyadooda joogto asoo fikiraya wuxuu arkay dhulkuu fiiriyey soo dhulkasan u gargaraacay wuxuu arkay seen madow oo mas u eg mas seentiisoo kale u eg acuud billahi min shaitaani rajiim wuu yiri wuu dhaqaaqay wuu soo qabtay saanta usoo bixiyey waa suun oo carra yar kor ka saaran tahay radiusan aga daadaadii suunku wuu culus yahay wuu furay suunka waxaa ku jira 10,000 oo diinaar waxay u dhigantaa waqtigan 1,000,000 oo doolar ninkii wuxuu yiri alxamdulilah haddan faqriga ka baxay wuxuu bilaabay markii inuu ku fikiro muxuu gabadhiis u gadi doonaa xaaskiisa muxuu u gadi doonaa baahidii wixii dhan wuu hilmaamay kadib hal mar wuxuu yiri hebelow lacagtan kuma banaana adiga ma leedid lacaga mar hore dhuntayna ma ahan waa lacag mar dhow dhunta caleeshaan carra yaraa korkahada ka qaaday maxaan sameeyaa wuxuu yiri war maxaa ii geeyey culayskeeda maxaa ii geeyey hal sano inaan naadiye miya wuu soo qaaday wuxuu yiri meesha ma aragtay kadib wuu soo qaaday wuxuu ka baqay xaaskiisa haddan hadday aragto inay weydiisato wuxuu go-aansaday xaaskiisa inuu ka qariy guriguu keenay asoo godqoday xaaskiisa aragtay markaasay tiri maxaa samaynaysaa markaasuu wuxuu yiri waxba waxay tiri waxaa qarinaysaa ii sheeg cilmihu laba qofrun isku taqaanay ahayd wuu u sheegay arrintaas markaasi waxay tiri waa alxamdulilah qaar naga bix inta kale meeshay geli kulli daruuraana hayso dacfi ana hayo qof sideenoo kale xaraamta xataa noo banaan odigu wuu ku xanaa wuxuu yiri maya lacagta looma dhawaan kara naagta waxay tiri ilaa waa ilaa waa qaadan xaaskiisa wuxuu ku yiri hadda u dhawaatid ama qof aad u sheegtid waa furan tahay macasalaama kiiskaasna way xiriyeen mana ka hadlaya mar kale xaaskiisa way xanaagta iska baxday ninkana masaajidku yimid wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inuu ilaahay tusu ninkii suunka lahaa wax isiiyo cisha markii la tukaday ninaas uu istaagay wuxuu wariyaa arkay suun oo madow oo lacagtaas ku jirto duqii wuu farxay wuxuu yiri suunku waa qofaa kuu helay suunka qofka kuu helay waa qof faqiira wax haysanina 90% sii 100 dinaar ma siinaysa ninkii wuxuu yiri lagama yaabo inaan siiyo ninkii wuxuu yiri xaasidsana habeenkood sidii ku dhammaatay habeen labaadii ninkii laftigiisa daniimad wuxuu yiri war suuna iga maqo 100 dinaar ku jirto adiga wuxuu yiri warniyo suunka qof miskiina kuu hayo oo wanaagsan 90% sii 10 dinaar sii markaas wuxuu yiri lagama yaabo ninkii wuu xanaagay xaaskiisu yimid arrintii uu sheegay waxay tahay war ninkaas faa'iido ma lahane 10 dinaar ka qaad inta kale masiinka kale ku qaybi masaakiinta u qaybi ninkii wuxuu yiri lagama yaabo xoolahan aniga ma leehi habeenkii saddexaad ninkii laftigiisa soo noqday wuxuu yiri suunkaas arkay oo 10 dinaar ku jirta oo saan yahay odiga haddan istaag wuxuu yiri war suunkaaga qof miskiin oo duruuf haysataa laga yaabaa inuu ku hayo 1 dinaar bisii 999 qaado markii hore 100 weydiistay ninkii wuu diiday 10 weydiistay wuu diiday 1 dinaar oo weydiistay ninkii wuxuu lagama yaabo xataa nus inaan siiyo ha isiiyo ajirkiisa ilaahay ka qaato wax kale ma siina ninkii wuu fikiray wuxuu yiri adiga xoolaha ma leedahay soo maanaha iska sii
ninku wuxuu yidhi kaala soo bax. Waxaa la socday marka duqa maalin walba dhageysanaya imaam Tabari. Imaam Tabari iyo ninkii iyo ninka lacagta lahaa way soo baxeen, gurigaa la keenay. Guriga markii la keenay, ninkii odayga guriga godkiiyuu qoday. Markuu qoday, suunkii usoo bixiyey, wuxuu yidhi suunkaa ka ma yahay? Markaasuu yidhi ha, asiga waay. Markaasuu yidhi laakiin intaa keliya ma yahay, waa xisaabana. Wuu xisaabtay 1,000 ninkii wuu qaatay, xataa jazaaka allah khayr ma dhihin, wuu iska dhaqaa. Imaam Tabari raximahu allahu tacala wuxuu yidhi lama yaabin intii hore dhan uu lacagtiisa diidayay inuu bixiyo, laakiin waxaa la yaabay ninka suunkiisa helay lacagta xisaabtay, xataa qofka u helay u quuri waayey shukran jazaaka allah khayr u quuri waayey la yaabo yiri, wuu iska dhaqaaqay. Anigu u jeedo imaam Tabari dumarka qaar ka mid ahaa dhulka ku dhucoo yar suux baahi liajligeeda. Ninkii wuu iska soo baxay, masaajidku iska yimid, salaadiisu iska tukanay, asoo salaad tukanaya ninkii ree baadiyaha ahaa oo 1,000 dinaar lahaa oo karkaraya ordaya soo galay. Markaasuu fiiriyey fiiri odayga, aawe waa kane odayga 1,000 dinaar hel adiga soo maahan. Uu yiri haa, war maxaa kaloo kaa maqa, waxaa waa ku siiyey. Markaasuu yiri suunkuu ku tuuri, wuxuu yiri suunkan iyo 1,000 dinaarba adiga qaado. Waayaa maxaa dha? Markaasuu wuxuu yiri aabbahay ilaah u naxariistaa, wuxuu ka dhintay 3,000 dinaar. Wuxuu igu yiri 1,000 dinaar waxaa siisa qof miskiin laakiin oo istaahilo. Wuxuu yiri safaraan ka soo galay Khurasaan 1 sano dhan waxaan raadina qof 1,000 istaahilo. Adigu wuxuu yiri adigoo heshay oo duruuftaas ku hayso, xataa waxaa naftaada u quuri weysa inaan halka baxsa, sidaa darteed waxaan arkaa 100% inaad istaashid, suunka waa kana qaado. Ninkii sidii uu ku dhaqaaqay. Imaam Tabari wuxuu yiri ninkii meeshiluu haddana ka baxay, hadal dambe wuu diiday inuu furo. Odayga inuu farxay xaaskiisa uu yeeray. Markaasuu yiri hiblaay kaalay u dha, 100 dinaar aan rabnay oo xaraam, ama 100 ama 100, ilaahay wuxuu nasiiyey 1,000 dhammaayuu nasiiyey. Suunkii uu soo qaaday, imaam Tabari wuxuu yiri soo bax. Adii sheekada waaba la socotay, soo bax. Gurigan tagnuu yiri xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo sodohdiisa uu yeeray, mid walba marka 1,000 dinaar uu qeybiyey. Aniga wuxuu yiri imaam Tabari uu iga bilaaba kulli uu wada qeybiyey. Markuu nagu dhameeyey kadib oo aniga iska soo baxay, habeenkaas waxay habeen aad u farxad badan, faamilku waa farxeen. Wixii maalintaas ka dambeeyey habeen walba neef uu qali jiray uu masaakiinta u qeybin jiray. Bishii Ramadaanaa dhammaatay, waa iska soo baxay uu yiri. Ramadaankii ku xigay ayaa Maka ku noqday, odaygiiyaan raadiyey. Waxaa la yidhi odaygii 6 biloodba kaama dambeynin, wuu dhintay. Gabdhihiisa mid walba guri gadatay, alxamdulilah uu yiri. anigoo imaam Tabarina wuxuu yiri 10 sano ayaan lacagtaas isticmaalay. Allahu akbar. Duqan wuxuu diiday inuu 1 dinaar xaraam cuno asigoo hela. Annaga qaarkood waxa wax dhulka laga helay jijiid ma lahan, aan dhahnay soo maahan, asigoo baahi hayso caruurtiisa iyo gabdhiisa shaqo la'aana oo cumrigaas jiro, wuxuu naftiisa u diiday inuu 1 dinaar ka cuno ama 1 wax ka cuno. Ilaahay wuxuu qadiray 1,000 dinaar dhan inuu siiyo. Waa qiso cibro badan. Ugu dambeyntii walaalay, qisadan waa qiso aada u faa'iido badan. Man taraka shay'an lillah cawadahu llahu khayran min, qofkii wax ilaahay dartiisa aaga tago, ilaahay wuxuu ugu bedelaa waxaas wax ka fiican. Hadday shaqada salaada kugu dhibto, shaqo ka fiican ka raadso, ilaahay kuguma dhibaayo. Haddii khamro ama doofaar lagugu qasba inaa ka shaqaysid, ha ka shaqaynin, ilaahay meel ka fiican uu ku siina. Ogow, lacagtan aad aruurinaysid inaa cunaysid ma hubtid, waxaa cunaysidna way qoran tahay. Sidii malakumuudkaaga u qoran yahay, maalintaa dhimanaysa u qoran tahay, maalin walba waxaa cunaysid iyo meeshaa ka cunaysidna way qoran tahay. Xaraamtan iska ilaalino. Jazaakum allahu khayran, بارك الله فيكم ولا لهنا كلا أسي قدبي وإنه جمعة صوصة إيه قصة حسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.